komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa maanta kala diray gaadiidkii sidoo kale hawlwadeenada ku hawlan diiwaangelinta cod bixiyayaasha doorashooyinka Soomaaliland ee degmada Hargeysa ugu horeen waxa halkaasii ka hadlay komishanka Mustafa Maxamed Dahir waxaana ka warbixiyay sida ay u socdaan hawluhu maanta waxa weeyaan 12kii bisha December maalin sabti ah waxaan joognaa jaamacadda Hargeysa qayb kamida oo aynu ka kala diraynay saaka ee hawlwadeenadii iyo agabkii iyo shaqaalihii ciidamadii sidii 20 goobood oo degmada Hargeysa ee gobolka Murwada Jeex ee 20 goobood 70 kamid waxay ku yaalaan banaanka magaalada Hargeysa 104 soo hareena waxay ku yaalaan magaalada Hargeysa dhexe dhammaan goobahaas oo dhan bari oo 13ka bisha December ah oo maalin axad ah ayay ka bilaabmi doonaan dhammaantood diiwaangelinta waxaan doonaynaa inaan runtii halkan aad uga mahadnaqno ciidamada qaranka ee qaybaha kala duwan ee bilaysi military leh ee howlgalkan ka qayb qaadanaya waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan fariin u dirno dadka ku nool deegaamada goobaha kala duwan ee ay tagayaan shaqaalahan iyo agabkani waxaanu ka codsanaynaa ama aanu ka rajaynaynaa iyaga laftooda in ay soo dhaweeyaan dadka dhalinyarada jaamacadaha ka timi ee hawshan u timi hawsha qaran wada inay soo dhaweeyaan oo ay ka dhigtaan ama ay ka mid dhigaan caruurtooda iyo qoysaskooda maadaama ay imanayaan rag inama iyo wiilalba meel ka baxsan meelihii ay ku dhaqnaayeen taasina waa taa qodobka labaad ee aan rabay inaan ka hadlo waxa weeyaan dadka oo dhani guud ahaan shacabka degmada Hargeysa ku dhaqan iyo gobolka saaxil guud ahaan oo iyagana hawshu ka socoto inay u diyaar garoobaan 4 soo socda ee berri ka bilaabmaya inay isdiiwaangeliyaan dadka isdiiwaangelinaya saan hore u sheegnay waxa weeyaan keliya qof gaadhay da'dii diiwaangelinta oo 15 jir gaadhay waxaa sidoo kale isdiiwaangelinaya qof aan hore isku diiwaangelin waxaa sidoo kale isdiiwaangelinaya qof berigii hore dhowr mar ku celceliyay marka uu ka gubtay diiwaangelintu ay ka gubatay saddexda gruub baa markan fursadan iska leh 4 haddii kaarka uu kaa lumay ama maye aanad berigii hore kaarka qaadantaa isdiiwaangelisay ayaa ma gaar ah oo marka la shaacin doono waqti ay ku beegan tahay oon 4 ahayn ayay leeyihin kuwaas marka haddii kaarku kaa lumay ama kaarkii hore aanad u qaadan ama aad soo bedelanaysid goobtii xilligeedii ma joogtid imika 4 kaliya waxaa iska leh saddexda gruub ee hore u sheegnay ugu dambeyntii waxa hadalka iska daba qaatay maayarka caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Qaydiid Soltek iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Murwada Jeex mudane Jaamac Xaaji Axmed waxayna ka warramin faa'iidada ay bulshadu leedahay sidoo kale in ay isqacan qabtaan shicibka iyo sidoo kale xawladeenada ku hawlan diiwaangelinta cod bixiyayaasha doorashooyinka Soomaaliland maanta sharaf weyn bay noqotay inay diiwaangelintii ka bilaabmato caasimadda iyo degmooyinka hoos yimaada doorashadu kusoo wada hoyato taasoo imika halkan la kala dirayo shaqaalihii jaamacadda askartii bilaysi iyo militariba iyo hawadanada iyo gaadiidkiiba wixii fahin ahaa ee ciday suud diiwaangelinaysa waxaa yidhi komishoneerka yidhi laakiinse waxaa la yeedhay dadweynaha goobaha waa 4 qura in laga faa'iidaysto oo aan dib aan soran qofku u dhigo oo maalinta u dambeysa tagi aan u soran oo degdeg loo la iska diiwaangeliyo iyo in shaqaalaha iyo askarta idin timid waxa weeye kiisa waxaa lagu yaqaanaa martisook inay shaqaalaha biyahooga hawshooda ay hayaa waa inaka podiumka la soo siyaadu meel u qada tago waxay noqonaysaa saacado ka go'an waqtigaagi inay xaafadaha iyo muxuu ahaa tuulayaasha waliba khaasatan inay si fiican ciyaalka dhalinyarteenii jaamacadda ah iyo askarteenii bilaysi iyo militariba ah inay si fiican inay u sameeyaan waxaan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala in maanta oo ay bishu tahay 12kii bishii 2020-ka halkan ay ku kala mabaxayaan hawlwadeenadii diiwaangelintii labaad ee ka qabsantay dalkeenna diiwaangelintan waa fursad labaad oo muwaadinku uu helay inuu isdiiwaangeliyo waxaa looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan dadku dadkii qaan gaadhay iyo dadkii dalka ka maqnaa
يددكي هالمر وحكا بدن اشتوان قليه ايكا قبتي محمد صومالي ستار تي في هرقيس.